afar sano kadib shirweynihii talaax ee lagu soo dhisay maamulka Khartoum ayaa mar kale isimada deegaanada Sool Sanaagyo Cayn iyagoo isu dhanay ku kulansan yihiin deegaanka qorilay oo ka tirsan gobolka Sool halkaasi oo lagu nabadeynayo beelaha walaalaha ee dhawaan dirirtu ku dhaxmartay deegaanada qorilay iyo magacali kulanka hoggaanka dhaqanka ee deegaanada Sool Sanaagyo Cayn oo ku wajahan nabadeynta beelaha walaalaha ee dhawaan mashaqadu ku dhaxmartay ayaa lagu muujiyay baahida loo qabo in mar kale isimadu ay isaga yimaadaan waxaan iska weydiiyaan aayaha deegaanada ay hoggaanka dhaqanka u hayaan ee Sool Sanaagyo Cayn garajamac garad cali ayaa ka hor intuusan ka hadlin mowduuca ka hadalka aayaha deegaanada Sool Sanaagyo Cayn waxa uu ka warbixiyay halka uu marayo shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee dhawaan colaadu ay ku dhaxmartay deegaanada qorilay iyo magacaley hawlihii loo yimid ergooyinka faraha badan ayaa u yimaadeen ilaa iyo raas kambooni ilaa iyo raas casayr ilaahay dadkii waa noo celiyay oo waa noo qabsoomeen oo ilaahay naguma ceebayn in ergada intaa la eg aanu u joogsan weyno oo ku ixtiraam weyno arrinta khayrka iyo wanaagga ahay u socdeen iyagu dhibaato mayan geysan tol soo gurmadabay ahaayeen annana ilaahay waa noo sahlay tolkii aanu hor joognay inay noo qabsoomaan tolkii iyo ilaahay uu ku roon yahay tolkii u soo gurmadayba inay noo qabsoomaan noo joogsadaan nabadii aan u qaadnay ay xajiyaan oo ay nagu ceebayn iyagoo wax dili kara inay ducadayadii qaateen oo ilaahay noo qabtay aad iyo aad bay wacan tahay haddeer xaajadu waxay maraysaa ciidankii waa la kala qaaday ciidamadii gurmadka ahaa xaggaana waa laga ceshay xaggana waa laga ceshay ciidamadii rasmiga ahaa uunba agaarkan joogjooga waa la dhexmaray ergadu deegaamadii waa dhexmartay u dhexeeyay labada beelood taana in dhinac walbaaba uu baneeyay dhinacii kale waa la sugay haddeer waxaa lagu jiraa meeshii la isugu imaan lahaa xabad joojinta arrinteedii waa laga gudbay iyo ciidan kala qaadistii garad dad badan waxay isweydiinayaan maadaama isimadii deegaanka kan ama inrahda deegaanada dadka dhulbaxday ku dhan yihiin halkan fursada tani ma noqon kartaa fursad isimada deegaanada Sool Sanaagyo Cayn ay mar labaad ku saxaan wixii ka khaldamay taa waxaan dhawaa sheegay ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu sidaa ka dhigo waa ka shaqeynaynay shirweynihii ballicad dhankiisana garaada maxamuud cismaan mashqare ayaa xusay inay jirto baahi loo qabo in mar kale la isugu jilib dhigo aaya ka talinta deegaanada Sool Sanaagyo Cayn halka waxay isugu yimid odayaashii dhaqanka ee Sool Sanaagyo Cayn badankoodii ayaa isugu yimid waxayna u yimaadeen dhibta ka dhacday eeriyada tan hadda lagu sugan yahay ayay isugu yimaadeen si ay u dhammaystiraan wax ku habboon haddii hawshaasi dhammaato waxaanu ku ballannay in aanu shir gaar ah oo odayaasha dhaqanka ama isimada Sool Sanaagyo Cayn ay kaga taliyaan aayadaha iyo mustaqbalka deegaanadaas sida ku habboon waxaana ilaahay ka rajaynayaa inay ku dhammaato is-afgarad guul iyo sida la doonayo oo maaragtay ummaddu ay rabto sidoo kalena garad jaamac garad ismaaciil ayaa isaguna dhankiisa xusay in isu imaanshaha isimadu ay fursad u noqon karto in mar labaad wax la iska weydiiyo xaaladda deegaanada Sool Sanaagyo Cayn taas waa khasab weye dabcan waa laga hadlaya waxaa looga hadla waayo dadku deegaankii wax ku yihiin dhulkii wax ku yihiin xaaladda aynu ku jirnaana dee waxaa la yidhi reer hawd markuu guurayo haddaan kaugu horeeyaan qaylin ka dambana qaylin ka dhexna qaylin ugu kala luma tayna haysataa waa taa weeye marka khasab weye waa la wada hadlaya danta reerkan waa laga wada hadlayaa nin jeclaysigana waa la iska daynayaa wixii ummadda dan u abaana garanaysaa dadkana dan u ah dhanka kalena gogosha uu fidiyey garaad saleebaan garaad maxamed garaad maxamuud magaalada Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa muuqata inay si uga yara biyadidsan yihiin ergada ka socota gobolka Mudug kuwaasi oo ergadii dhexdhexaadka ahayd ay isku dayayaan in ay ku qanciyaan in ergada Mudug ay soo aqbalaan gogoshaasi la dhigay magaalada Tukaraq. Axmed Cali Faarax, Kaalsan TV,
ilaa sacanood.